barxadda weyn ee khayriyadda degmada Ceelofyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta isugu yimid guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceelofyn, iyadoo ujeedka madashanay daarnayd adkeynta nabadgelyada deegaanada degmada Ceelofyn iyo u sheegidda go'aamada ay qaateen labadii beelood ee shaqooyinka iska soo dabanoonood ee ku dhex mareen deegaanada degmada Ceelofyn. Waxaa iyaguna madashaasi goobtoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha guurtada ee xukuumaddu u soo xil saartay daminta shaqooyinka deegaanada degmada Ceelofyn ee gobolka Sanaag, iyo ergeygii nabad xidhayaasha u ahaa beelahani ku dagaalamay deegaanada Darweyne. Waxaa ugu horreynba halkaasi dadweynaha go'aamadii uga soo jeediyey xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan. In dagaalkii ka dhacay Darweyne ee khasaaraha badani ka yimi ay boon jabintiisa qaateen darafka Bahood, sidaana uu ku raacay boonkii $20,000 ahaa, dilka ciddii geysata waxaa lagaga heshiiyey cidda waxdisha qof iyo wixii ka badan in qabiilku soo qabto, in la dilo gacan ku dhiiglaha qof iyo wixii ka badanba. Taageerayaasha gacan ku dhiiglaha, cidda gacan siisa gacan ku dhiigle garab ama taageero, waxaa lagaga heshiiyey in calaa qof la garaaxo $20,000 iyo in la soo qabto oo sharciga la horkeeno si loo xaakimo. Qof la dilo marka qabiilka uu ka dhashay aanay sugin ee fal celin ay ka sameeyaan, waxaa laga garaaxayaa qabiilka lacag dhan $100,000. Qabiilku wuxuu ka bilaabmaa ugu yaraan 5 qof. Isku day dil waxaa lagaga heshiiyey sidan: in ciddii iskudaygaas samaysa qabiilku soo qabto qof iyo wixii ka badanba, in la saaro garaax dhan $20,000 calaa qof. Dhulka waxaa lagaga heshiiyey go'aamadii hore loo gaaray iyo sidii loola loo daayo. Qodobka lixaad, qodobka heshiiska ee kor ku xusan waxa ay khuseeyeen wixii aano iyo arsi la xidha ee labada beelooda. Intaasi waxay ahayd go'aankii labada beelood ka gaareen. Awoodana go'aamadaasaan soo qaadanay, dadkana u soo qaadnay, muslimka u soo qaadnay, degmada u soo qaadnay. Idaraysaan waxa deerba waxaan u sheegayaa go'aanka aan dhigay ee halkaa maanta aan soo dhigay, ninkii dhaafa dagaalku annagu naga dhexaynayaa in marka u horeysa ha ogaayo annagu haddaanu oo aanu nahay xidhayaashii, waxaanu gacan siinaynaa iyo salaadiinta iyo hubaashu waxay isku raacsan tahay dib wada in meel looga soo wada jeesto iyo kalsoonida weyn iyo raad cadaadnimada. Wasiirka arrimaha gudaha ayaan aad iyo aad ula dhacsanahay. Soomaalilan inteedii kale way naga tagtay intaynu isku sheegnay waraynu Soomaalilan ma ka daba tagnaa. Waxaynu kaga daba tagaynaa isjacayl iyo isisaamaxaad. Waa dhiiri gelinaynaa ninkii doonaya inuu soo dhinto ama wax dilo. Cid maanta cid dambinka, cid aana cid dambe ugu doonaysa, cid cid dambe u gurmanaysa, midna ma jiro. Go'aamo adag baa laga gaaray, arrinku halkaasuu ku abyan yahay, iyo go'aamada laga gaaray xukuumadda ayaana fulinteeda. Gebagabadii waa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, isagoo sidoo kalena wasiirku fariin u diray dowladda Soomaaliya. xaqiiqa waxaa degmadani waxyaalaha ragaadiyey, waxyaalaha la haray, waxyaalaha horumarkeeda joojiyey waxa weeye waa nabadgelyo darro. Nabadgelyada soo wada dagaalami mayno. Qaraarkii halkaa laga jeediyey qolo waliba xil bay leedahay. Guurtida iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo boqorka iyo suldaanka deegaankan waxa ay leeyihiin nabadgelyada shuruudihii labada dhinac la saaray inay ka soo baxaan. Guddida dhexda ah ee isla gobolka Sanaag ee beel ahaan idin ka tirsan iyo xukuumaddana waxaanu leenahay cid allaale iyo ciddii arrinkaa xumaysa tallaabaa laga qaadaya. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya saaxiibayaal walaalayaal, intaad Soomaaliland wax ka sheegaysaan waxaa idinka roon ciidamada amusam oo idin ilaalisa, oo hadday maanta guureen aad la guuraysaan inaad dowladnimo Soomaaliyeed oo dadkiina anfacda aad samaysaan. Taasaa idinka fiican. Maanta farmaajo waxaa ilaaliya madaxtooyadiisa ciidamada la yidhahda amusam baa ilaalisa. Muuse Biixi ma ilaaliyaan? Axmed Siilaaye ma ilaalinin? Daahir Riyaale ma ilaalinin? Cabdiraxmaan Axmed Cali ma ilaalinin? maxamed xaaji ibraahim ciyaal ma ilaalino? ilaa maalintaynu yabyab ka ahayn laba nin oo madow iyo caddaanba ah iyo carab iyo cajabi ina ilaaliya inooma iman. Waa Sidiq Maxamed Araan, Saab TV, Ceelofyn.